laanta af Soomaaliga ee BBC London. barnaamijka falanqaynta jimcaha galabta waxaan kaga hadlaynaa sanad guurada 21aad xafiya hadalku ma jirto haday 18 idhi waxaan u jeeday 18 May oo maanta ah waa sanad guurada 21aad ee ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. aan ka bilaabo haddaba magaala madaxda Soomaaliland ee Hargeysa iyo sidii munaasabadaasi maanta looga xusay waxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. maanta oo qarankeenu 21 sanay afar xukuumadoodna si dimuqraadi isu soo bedeleen waxaa hubaala inaynu buuxinay shuruud kasta iyo xujo kasta oo beesha caalamka ku xidhnay aqoonsiga Soomaaliland. waa hubaal in intooda badan dawladaha dunidu ay ka marakaceen intoodana ku arkeen xaqada ka jirta Soomaaliland. hadda yaraato ama hadda waato waxaan doonaynaa inaanu mar kale ku celiniyo oo aanu bulshada caalamka u caddayno inaanay Soomaaliland marnaba ka noqonaynin go'aankeeda oo ay ku qanacsan tahay jiritaankeeda iyo qarannimadeeda iyo inaanay Soomaaliland ka daalaynin xaqiijinta madaxbannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland. waanu u sabraynaa waqti kasta ay nagu qaadato iyo qiimo kasta oo ay nagu tagto. waxaanu ku kalsoonahay inaanu marun ka mid noqon doono dawladaha dunida ee la aqoonsan yahay. waa hagaag haddaba caqabadaha Soomaaliland hor yaalla ee madaxweynuhu uu tilmaamay waxaa ka mid ah aqoonsi la'aan caalamku aanu weli u aqoonsan dal madax bannaan. arrintaas goordhow ayaan ka hadli doonaa laakiin marka hore waxaan u gudbayaa magaalada Burco oo ah meeshii lagaga dhawaaqay goon isu taagga Soomaaliland. wariyahayaga Xuseen Aw Jaamac ayaa jooga magaalada Burco haatan qadka toos ay ugu jiraa telefoonka. xagar bal hadda dib loo xusuusi maanta xafladihii iyo dabaaldegii halkaas ka dhacay. aad baad u mahadsan tahay. munaasabadan waa mid dadka reer Burco ama gobolka Soomaaliya ay u yaqaaniin mid ka mid ah astaanaha waaweyn ee gobolka uu leeyahay, taasi oo ay ku keentay markii ay halkan laga dhawaaqay 18 May ee 1990 gobolka Soomaaliya Somaliland. saaka goobtii laga dhawaaqay xilliga ayaa ay ku waadariisteen dad aan tiradooda la qiyaasi karayn oo dhammaantood xalay oo dhan soo jeeday aad isugu diyaariyey falsafiyaha inay muujiyaan dadka. waxyaabaha la xusi kara ka mid ah in ilaa 3 maalmood oo ugu dambeeyey haddii badankaago ama guluus meel aad ka socoto aadan helaynin oo calamada dharka la labisto ee rag iyo dumar ka caruurta koofiyadaha calamada waaweyn ay dadku dawarada ka soolayeen iyo goobaha kale ee waxsaabacada. halkaa munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cabdi mas'uuliyiin kale oo uu ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka xanaanada xoolaha oo ka yimid Hargeysa oo munaasabada kala soo qayb galay oo isaguna ku jiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Maxamed Kaahin Axmed. waxaa magaalada oo dhan qarqiyey oo jiradkii qabsaday si rayaab leh weliba dadkii oo midaba kala gedisan leh oo dhawaaq kala duwan ku dhawaaqaya oo quruxdooda aadan malayn karaynin. waan joogay maalintii lagu dhawaaqayay goonistaagga Somaliland. maantana waan joogay 22 sannadood maan arag munaasabad inta leeg oo dadku iyadoo aan cidina ka caawinay intaasoo kharash u galeen in ay munaasabadan muujiyaan. ma ahayn Burco oo keliya dardara haddaynu eegno waxaa la yaab lahayd 30 laash oo lagu buufiyey calanka Somaliland oo mar kaliya dekada ka dhaqaaqay oo dadka saaran iyo iyaguba ay calanka yihiin. kadibna hirarkii dadku ay casaan isu rogeen iyadoo dabrid iyo damaashaad ay raaciyeen. arigaado ayaa isu soo baxday oo mas'uuliyiin la hadashay bada waxay isu wajili weeyay in khadka telefoonka kula xiriiro magaalada Laascaanood. wafdi uu hogaaminayo Axmed Cabdi Xaabsare ayaa xarunta gobolka soo hadlay mas'uuliyiin fara badan aynaba Oodweyne iyo meelo kale oo fara badan Boorame jedinay ilaa iyo intii magaalo ee degmo amaba heer gobol oo dhan ayaa dabaaldegaasi ka dhacay. hase yeeshee magaalada Buuhoodle ama gobolka Buuhoodle marka laga reebo degmada Qorlug ma jirin wax dabaaldega oo ka dhacay. shantii sannadood ee ugu dambeeyey reer Buuhoodle waxay isticmaalayeen maalinta nadaafadda sida caadadu waxay shantii sannadood ku jarbaadeen inay magaalada xaadaan ilaa iyo degmadii maanta ka yeeshee walimadii oo gobolka ka tirsan
ayaa si weyn looga dabaaldegay ilaa iyo haddadan aan joogno baabuur calamo ku xiran yihiin iyo dabeecado ayaa magaalada wareegaya dadku aad iyo aad bay u faraxsan yihiin waad mahadsan tahay xuseen oo jaamac jibriil xagar oo jooga magaalada burco waa tahay haddaba sida uu ka dhawaajiyey khudbadiisii maalintan 18 May madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay xagga ictiraafka waxaase uu sheegay sida aad maqlayseen in ay u dulqaadan doonaan oo inkastaba ha qaadatee ay mowqifkoodii hore ku socon doonaan waxaase jirtay shirkii lagu qabtay magaalada London ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya ay ka qayb gashay markii ugu horeysay Soomaaliland 22 sannadood shir lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo sidaa u ballaaraa in go'aamadii ka soo baxay ay ka mid ahayd in ay wada hadlaan Soomaaliya iyo Soomaaliland haddii ay kala go'ayaan iyo haddii ay israacayaan intaba hadalkaas iyo shirkaas ayuu mar kale xusay madaxweyne Siilaanyo mudanayaal iyo barwooyin waa la socotaan oo dhowaan waxaa magaalada London lagu qabtay shir ballaaran oo ka soo qayb galay in ka badan 45 dawladood shirka waxaa ka soo baxay go'aan taariikhi ah oo markii ugu horeysay ay beesha caalamka ku qirtay inay Soomaaliya ku wada hadlaan inagu dhinaceenna wada hadalkii intii nagaga beegnayd waynu fulinay walaalaheen Soomaaliyana waxaan ku rajaynaynaa inay dhinacooda ka soo fududayn doonaan wixii ku xidhan iyagoo qadarinaya go'aankii loo dhammaa ee beesha caalamka waa tahay haddaba hadalladaas uu maanta jeediyey madaxweyne Siilaanyo waxaa ku jirta in wada hadallada Soomaaliya ay la geliyaan dhinacooda ay diyaar u yihiin dhinac kalena waxaa ku jirta in mowqifka Soomaaliland aanay waxba iska bedelin waxaan markaan la hadlayaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland Cabdi Yuusuf Ducaale oo aan filayo qadka inuu toos ugu jiro wasiir ku soo dhawow barnaamijka waan dhawahay maxaa isbedelay labadan hadal madaxweynaha waxaad moodaa inay si isaga hor imaanayaan mowqifkii Soomaaliland waxba iskama bedelin iyo wada hadalladu dhinacana waa ka diyaar dhinaca Soomaaliya ayaa weli wax qabyo ka yihiin dhinaca xoog badan labadaas hadal bismillaahi raxmaani raxiim horta marka ugu horeysa erey sixitaan oo erigana ku dhawaaqaysaan goonistaagga Soomaaliland maaha eriga dhabta ah ama saxa ah ee lagu isticmaalo xaaladda ay Soomaaliland ku sugan tahay ama ay gashay 18 May 1991 eriga saxa ah ee siyaasiga waxa weeye waxaanu la soo noqonnay gobonnimadeedii xaaladii dalkana waxa lagu celiyay xaaladii sharciyeed ee uu ku sugnaa 26 Juun 1960 idina ma jecla waxaan ahayn in loogu yeedho mar labaad waxaan hambalyeynaya shacbiga reer Soomaaliland waxaan hambalyeynaya shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan waayo 18 May waa guul soo hoyatay dadka Soomaaliyeed oo way aragnimo hodana leh oo cid waliba ka faa'iideysan karto mar saddexaad waxaan soo noqonayaa su'aashaada maxay isbedelay waxba isma bedelin Soomaaliland halkeedii ay taagan tahay iyada guddiga ku hor dhawaaqday iyadoo raacaysa 23 February shirkii London lagu qabtay qodobkii lixaad ee ka soo baxay xaaladdu waxay iska bedeshay waa xagga Soomaaliya go'aanku wuxuu qorayaa Soomaaliya TFT-da iyo waxa wada hadal geli doonaa Somaliland marka muranku wuxuu ka yimid waa laba goor samayntii guddigii ka soo jeeday dhinaca Soomaaliya ee dhibaato kale oo jirta ma jirto waa gartay waayahay waa kugu soo noqonayaa wasiir marka qadka iigu jir waxaan la hadlayaa markaan Daa'uud Maxamed Cumar oo ah wasiir ka tirsan Puntland guddigaas aad sheegtayna xubin ka ah Daa'uud sidee bay wax u jiraan marka khilaafku xagee buu ka yimid Hello Daa'uud dhamaan horta waxaan ka walaalaha bahda BBC-da waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed maadaama ay tahay waxa laga wada hadlayaa mustaqbalka Soomaaliyeed taa macnaheedu waxa weeye aan mas'uul ka nahay ilaa iyo xuduudka ugu shisheeya ee dhanka Djibouti ilaa iyo xuduudka ugu shisheeya ee dhanka Ethiopia iyo ilaa xuduudka ugu shisheeya ee dhanka Kenya haddii aanu nahay siyaasi Soomaaliyeed haddii aan u soo noqdo qodobkan ah sida ay wax u jiraan waxaan ka xumahay
mid oo runtii Somaliland haddii la yidhaahdo bal ha la eego waxaan anigu aad u garanaynin definitionka Somaliland ma wax qabiil ku salaysan oo la yidhaahdo waa reer hebel iyo reer hebelba ma wax gobol ku salaysan ba ma wax xuduud ku samaysan ba oo yaa sameeyey xuduudaasi haddii hadalladii waxaa ku jiray wariyaha markii uu ka hadlayay meelihii laga dabaaldegay burco hargeysa horluud intaasaa laga dabaaldegay oo xarigaabo marka su-aasha meesha taalla waxaa weeye definitionka Somaliland horta wuxuu u baahan yahay in la qeexo taas wasiir waxaan filayaa inay qeexan tahay waxay noqonaysaa dhulkii loo yaqaanay British Protectorate xagee ku imaanaya xageediisa ku bilaabanayay waa wax kalaan ku urursan haddeer wixii aad ka hadlaysay mana filayo in uu yahay wax dal yeelanaya inuu yahay ma filayo waxaan xusi lahaa su-aashan wariyuhu weydiiyey ee sidee wax u jiraan waa laba qodob oo qodobna waxa weeye gooni-isutaaga Somaliland qodobna waxa weeye guddigii qodobka gooni-isutaaga Somaliland anigu waxaan moodayey shacabka muddada 21 sannadood walaalkay wasiirka waxaan xusi lahaa siyaasaddu ma aha ganacsi oo maanta haddaad meel ku khasaartid mar labaad aad dib isu gabaysid ay suuragal tahay sanad gudihii marna inaad khasaartid marna inaad faashidid siyaasaddu wax haddii aad isduuftid 20 sannadood 30 sannadood ay suuragal tahay inaadan dib usoo laabi karin 21 sannadood kadib haddii ay xaqiiqowday in ayyan Somaliland wax gooni-isutaaga helaynin waxaan islahaa shacabka lugooyi intaa ka badan lagu wadi maayo waxaa loo xusi lahaa dhankii loo dhaqaaqi lahaa iyo Soomaaliya sidii ay wax uga qarsan lahaayeen annagu dhanka iyagana waanu ka soo dhaweynaynaa waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo cabasho ahna in lagala hadlo taa intaasaan ka dhigi lahaa si kale ee guddigana shirka London laftigiisa qolo waliba siday u qaadatay oo definition gaar buu yeeshay oo Somaliland qaybo waxay iska leedahay nimankaas isku magacaabay اعتراف بين السياسة قيل وحيل هذا ورحض البنا قيل وحيل هذا والسؤال يجب أن نقول اللي يدل كان مكان إلى سلاديني كيف تجين ليش اللي هذا مقدسه مركب وعوران لها دنك شعبك يدتك Soomaaliya oo dhan bay ku jirtaa gudidan iyana waxay u tahay dawladda federaalka ah oo aan Puntland ka mid tahay wixii lagala hagaajin karayo ama lagu soo dhaweyn karayo walaalaha iyo in lagu soo dhaweeyo مثلا waayahay waxaan ku noqonayaa wasiirka warfaafinta Soomaaliland Cabdi Yuusuf Ducaale Cabdi maxaad ka oranaysaa hadalladaas Daawud Maxamed Cumar horta Daawud halkan 10 ka bixin mayna marka ugu horeysa mar labaadka annagu waxaan isu naqaanaa adduunkuna noo yaqaanaa Somaliland oo 6 gobol ka kooban balaaye afka lagama dhowro annagu ma nidhaahno jamhuuriyadda isaaqaya jamhuuriyadda quraca jamhuuriyadda galoolka ma nidhaahno laakiin tii iyaga ayaa yiraahdo waxaan ku dhisanahay qawaacid ama usus hartinimo ayaan ku dhisanahay iyaga yiraahdo annagu ma nidhaahno xaasha lillaah ma sheegtaan gobolada kale ee geeska Afrika ku yaala hartigu degan yahay halkan un bay sheegtaan Somaliland waxay ku dhisan tahay labadii jamhuuriyadood ee isu tagay ee labada dal ee Talyaaniga iyo Ingiriiska kala gumaysan jireen ee 1960kii midoobay si ku meel gaarana u midoobay iyagoo u socday inay 5 Soomaaliyeed oo markaa higsi iyo himilo Soomaaliyeed oo dawlad weyn Soomaaliyeed ay jiray ayay midnimadani qayb ka ahayd midnimo dhamaatay oo labadan ku ekayd ma ahayn waxaan la yaab lahayn waxa maanta dhacaya marka aynu soo qaadano gudida shanta ah ee labada xubnood Puntland lagaga soo diray anagu 60kii markii aanu Soomaaliya u tagnayna waxaanu tagnay anagoo Somaliland anagoo axsaaba anagoo isbahaysi SNL USP iyo UEFA ayaanu midnimada galnay dabadeedna isla berigaas mushkiladii Cabdullaahi qabla ku dhacday markii USP soo jeedisay inuu gudoomiyaha baarlamaanka noqdo Puntland iyo dadkii dhulka ka yimid baa markaana la yimid qabyaalada oo yiri prime minister baanu helaynaa iska daayay labada hiibaan la tagnay oo gabayaagii Soomaaliyeed ka gabiyeen oo Timcad ka gabiyay oo Cabdiidaan ka gabiyay oo Qaasin ka gabiyay
burburku halkuu ka dhashay waa jamhuuriyaddii soomaaliyeed ee 60kii dhalatay ee qabyaaladda lagu dhisay ee aadan madaxweynaha ka noqday ee cabdirashiid prime minister ka noqday ee cabdirasaaq arrimaha gudaha ka noqday ee maxamed abshir bilayska ka noqday ee daahir dhagaweyne agaasimaha gudaha arrimaha gudaha ka noqday burburka soomaaliyeed ka yimid waa kaas kiisii baa lagu socdaa waana riwaayad la soo dhigay iyo film dhammaaday waayahay wasiir marka waxaan eegaynaa berigaas waxaad ka hadashay somalilan iyadoo xisbiyadii siyaasaddu maaragtay isbahaysiyo iyo la yahay oo la israacsan yahay in koonfurta la tegey oo lala midoobay laakiin hadda xaaladdu sidaas ma ahan matalan somalilan gudaheeda hadda waxaa ka samaysmay maamul kaloo la yidhaahdo khaatumo waxaan goor dhoweyd la hadlay axmed cilmi cusmaan oo axmed karaash loo yaqaano oo ah madaxweynaha maamulkaas marka dabaaldegan xataa maanta kama aanu qayb gelin sida uu ii sheegay aan dhegaysano bal isagana runtii waxa weeye waa laba arrimood weeye tooda haddii ay dabaaldegayaan dee iyaga dadku ikhtiyaar buu leeyahay isagaa dabaaldega oo wuxuu marba isagu rabo dee cidi iskama hortaagto dabaaldega maantana waxaan arkaa de kolley waxay u dabaaldegayaan maalintii ay soomaalida ka baxeen marka ma mudan tahay in loo dabaaldego marka qofku uu yidhaaho waan ka baxay for example ama waxaan ka baxay soomaalinimadii talow ma dabaaldeg bay leedahay yeelkadeeda iyagu iyagaa ikhtiyaar leh oo ra'yigooda hadduu tusay markay soomaali ka baxeen inay u dabaaldegaan dee iyaga le waayo anagu hadda waxba dee u diidi mayno hadday dabaaldegayaan talabaad aad weydiso waxa weeye dhul khaatumo lagama dabaaldegin lagamana ictiraafsanaan waxaas khaatumana waa soomaaliya ayay ka mid tahay wax u dabaaldegi kara waanu ka baxnay soomaalida ma jiraan wadahadalladan soomaaliya iyo somalilan iyaga aragtida aad ka qabtaan maxay tahay waa soo dhaweynaynaa in maxay tahay waa soo dhaweynaynaa ciddii wada hadlaysa oo soomaalinimo iyo nabadgelyaba ka wada hadlaysa waa soo dhaweynaynaa waxbana yeeli mayso annaga inay dee dabcan waxaan una arkaynaa inay tahay inay iskaliwaacsadeen oo soomaalida ay berigaa ka baxeen ay hadda kusoo noqonayaan leeyihiin aan ka wada hadalo basaan usoo noqon lahay marka waa soo dhaweynayna waa tahay wasiir cabdi yuusuf ducaale xaaladdu waa ka duwan tahay halkii 60kii sow kuulama eka hadda waxa weeye horta marka ugu horreysa liisanka soomaalinimada hadday cidi bixinaysa annagaa ugu dhow inaanu bixinno waayo annaga ayaa qaran soomaaliyeed abuurnay annaga ayaa gobonnimadeedii intaanu qaadanay u geynay walaalaha iyaga soomaaliyeed ee xamar jooga annagoo ku rajo weynayn inay 5 soomaaliyeed samaysmayso haye midnimada ummadda soomaaliyeed iyo soomaalinimada maanta lama samaynayo waxaa la difaangareeyey oo la qeexay 1950kii 60kii dhaqdhaqaaqii weynaa ee soomaali weyn lagu doonayay baa midnimada lagu qeexay haddii la doonayo mar labaad in la macneeyo oo la qeexo macnaha midnimada soomaaliyeed waa mid u taalla dadka soomaaliyeed gaar ahaan dadkii 5 soomaaliyeed ku abtirsan jiray ee maanta cid waliba gaar u taagan tahay ee ay dowladnimadeeda u haysato annaguna horta kuwaasun baanu ka mid nahay khaatumo inankan aad leedahay wuxuu u hadlayaa maamul la yidhaahdo khaatumo dee hadduu dabaaldegay haddaanu dabaaldegin ikhtiyaar buu leeyahay laakiin tii xaqiiqada jirtaa waxa weeye in khariidada somalilan ee adduunka ka muuqato in 18 ay adduunka ka muuqato maantana doodan mabaynaan galleen oo gaar loogama dhigin 18 May haddaanay somalilan wax jira oo dhab ahayn waayahay jiritaankii lagama hadlayo laakiin midnimadii guud baa laga hadlayaa laakiin jiritaankii maaha waxa doodu ka taagan yahay xaqiiqadu waxa weeye gobolkan uu ninkani ka hadlayu leeyahay waan ka soo jeedaa horta gobolka sool dee cidna salaanu noqon mayso salaanu noqon mayso dad qurbaha jooga oo doonaya inay ku cadgoostaan ama ay wax kaga doontaan meelaha lagu qaybiyo siyaasadaha soomaaliyeed waa gobol ka tirsan somaliland waa xaqiiqo jirta oo dhaba waana taanu ku wada joogno kuna wada joogi doono waayahay wasiir waxaan u gudbayaa markaan daa'uud maxamed cumar daa'uud maadaama aad ka mid tahay guddiga loo magacaabay wadahadallada soomaaliya iyo somaliland in ay ka qayb galaan
somalilan waa arkaysayo waa ku adkaysanayaan go-aankooda ay qaateen 91dii marka suurtagal ma tahay in laga wada hadlo sidaas uu sheegay shantii Soomaaliyeed oo midba dhinaceeda dawlad u noqota horta inta aan taajin waxaan weydiin lahaa walaalkayga wasiirka haddii uu baldib u eego intii wariyuhu uu sheegayay ee laga dabaaldegay iyadan cashar siin karin ما دبالدق وكسو قدبني وحيري قفكي ربانا ودبالدق كرا قفكي ربانا ويسكد دين كرا مركا ان كسو عنو صورة قال متى هي ان سيداس ها معناه ولا لو عن وجهي ذا هدي وصح إدي دونت أنا ودبالدق كرا إدي دونت أنا ما دبالدق كرتو إنتي شغدي أسنم الأورنجي SNM uun baad moodaa dabaaldega markaa inay ku urursan tahay haddii waxa uu sheegayaa ay tahay SNM oo barnaamijku uu halkaa ku urursan yahay dee cid waliba way leedahay idaacadna waa haysataa waana hadli kartaa waxna waa xariiqan kartaa waxa meel aanan ka talina waa odhan kartaa waa ka taliyaa waxaa marka muhiima inta aan laga wada hadlin waxa haddeer aad weydiinaysid wax jira in laga wada hadlo iyo waxa maanta taagan waxaan ahaan jiray iyo kanay soo martay iyo kaasay ka soo duushay macna samaynaysa waxa shaqsiga ay maanta meesha yaalo waxa weeye haddaad aragtay inta aad ka dabaaldegtay oo meel kaliya ku urursan waxaad u baahan tahay kala kale waayahay waa tahay waxaan mar kale ku noqonayaa khudbadii madaxweyne Siilaanyo uu ka jeediyay maanta magaalada Hargeysa waxa uu soo qaaday dhibaato toddobaadkii hadda ka dhacay magaalada Hargeysa oo dad ay ku dhinteen anigoo u mahadnaqaya dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka kuwaasoo had iyo jeer heegan u difaaca dalka iyo adkaynta nabadgelyada gudaha sidaa lamid ah waxaan mahad u celinayaa madaxda dhaqanka waxgaradka iyo dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliland oo ku garab taagan xoojinta ammaanka waxaan leeyahay meel wanaagsan baynu inoo joogtaa waxaa lagama maarmaana inaynu maskaxda ku hayno inay nabadgelyadu tahay tiirka ugu muhiimsan jiritaanka bulsho iyo dowladnimo sidaa awgeedna waxaa lama horaana inaynu ilaalino midnimadeenna wadajirkeenna iyo isku duubnideenna waxaan tacsiyadaynayaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday xerada ciidamada qaranka oo hay dhacdo aan la filayn waxaa si gaara u xusaya ciidamadii halkaa ku dhintay waxaanan ka xumahay cid kastoo ay wax ka soo gaareen waa tahay waxaan markaan u gudbayaa wasiirka ducaale waan ku noqon doonaaye dadka iyaguna hawada kala socda barnaamijkan ayaa waxa ay soo direen Facebook ay ku soo gudbiyeen fikradahooda arintan dooda maanta barnaamijka ay tahay marka waxa soo akhriyay Farxaan Maxamed Jimcaale iyo Maxamed Xaaji Xuseen dhegeystayaasha BBC Somali Facebook oo boqolaal qof fikirkooda ka soo dhiibtay arrintan ayaa dhegeysta ka mid ah oo la yiraahdo Aadan Cabdi Aadan Gurey waxa uu yiri run ahaantii Somaliland waxba yeysan iska indha tirin Soomaaliya way midaysan tahay mana kala go'ayso mana kala tagi doonto marka Somaliland wali hurda ayay ku jirtaa ninka kale oo nooga soo diray magaalada Boorame waxa uu leeyahay Somaliland waxa ay la mid tahay maamulada Awdal State, Khaatuma State iyo Puntland marka gooni isu taag yeeli mayno Ishwaaq Umar oo joogta magaalada Boosaaso ayaa waxay tiri waxaan u rajaynayaa in ay guuleystaan wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu baaqay waxaana weeye middan ay ugu jirto dhammaan Soomaali oo dhan Cabdiladiif ayaa isaguna waxa uu leeyahay Somaliland waa maamul goboleed marka waxaasi wax lagu qoslo miyaanu ahayn dhegeysta kale oo magaciisna ku sheegay Cabdi ayaa waxa uu yiri 22 sano oo Somaliland madax banaanideedii ay dib ugu la soo noqotay aad ayaan ugu faraxsanahay meel walba oo Somaliland ay joogto waxaanu leenahay hambalyo madaxtinimada aanu dib ula soo noqonay ninka kale oo la yiraahdo Maxamed Xeef waxa uu ka soo diray magaalada Hargeysa waxa uu leeyahay waad mahadsantihiin BBC-da waxay aniga ila tahay in Somaliland ay u dhaqaaqayso jaha wanaagsan oo horumar iyo dhaqaale ammaan iyo hanaan dawladnimo waxaase aniga isweydiinaya 22 sanadood oo Somaliland haddii ay noqon lahayd dawlad Soomaali
ictiraaf lahayd ay soomaalina ictiraaf lahayd ay dan ugu jirto soomaalida iyo somalilanba laakiin dhegeysto kale oo la yidhahdo cabdulaahi aadan ayaa waxa uu yidhi somalilan hadda ayay ogaatay in aanay meel gaari karin oo marnaba aanay soomaali weyn ka maarmi karin cabdiqaadir ninka la yidhaahdo wuxuu ka soo diray magaalada wallaweyn soomaaliya waxay dhibaato badan ka haysataa dhibka jira awgii wuxuu leeyahay somalilan ha iska xishooto ama ha isku xishooto waayo calaacalkeedii ayaa aad u batay oo meel fog gaadhay waayahay waa mahadsantihiin farxaan iyo shiine waxaan ku noqonayaa markaan wasiirka warfaafinta ee somalilan cabdi yuusuf ducaale wasiir dhibaatooyinka ka jira ee somalilan waxaa ka mid a arrintii hadda madaxweynuhu uu ka hadlayey dadkii maaragtay isku dhici maalidooda hargeysa ka dhacay oo xagga ammaanka arrin la xiriirta ah fikradaha dhegaystayaasha facebooka nagala xiriira barnaamijka la socda waad maqashay marka arrimahaas oo dhan maxaad ku fasiraysaa horta marka ugu horreysa dhacdadii ammaan darrada ahayd ee maalinta dhaweyd hargeysa ka dhacday waa wax aanu dhaqanka dimuqraadiga ah iyo dhaqanka wadahadalka ah iyo dhaqanka dib u heshiisiinta aanu leenahay ee guunka ah ee aanu muddada 30 sannadood ka badan kusoo dhaqmaynay ku maarayn karno wax dhibaato lagu hayaa ma jirto annagoo ka xun dhacdadu inay dhacdo haddii iminka adiga su-aalan ku weydiiyo ku idhaahdo qalalaasaha soomaaliyeed goormuu bilaabmay waxaad igu jawaabaysaa 21 sannadood bisocdo saaxiibkay daawud haddaan weydiiyo ku idhaahdo qalalaasaha soomaaliyeed intuu taagnaana wuxuu igu odhanayaa 21 sannadood soo 19 kasoo bilaabmay banki moon haddaan weydiiyana saasuu igu odhanayay madaxda adduunka oo dhan haye haddii aanu ka mid nahay soomaaliya sida ay sheegayaan oo ay dhab tahay 88 bay dayuuradu hargeysa iyo burco iyo waddankan bamgaraynayeen oo ay garaacayeen miyaanaan dad soomaaliyeed markaa ahayn maxaa loo tirin waayo loo odhan waayo 81 buu qalalaasaha soomaaliyeed ka soo bilaabmaya haddii aanu ka mid nahay soomaaliya haye xaqiiqadu waxay tahay waxay og yihiin oo dhaba ayay istiidsiinayaan haddii 21 sannadood ay mushkiladu soo taagneyd annagu 21 sannadood dee waa nagan 21 guuroo dabaaldegayna dal degan dib u heshiiyey hubdhigi sameeyey geedi socod nabadeed galay mid dimuqraadiyadeed galay oo heerkan soo gaadhay baanu nahay annagu 21 sannadood haye 21 sannadoodna waxaa la xisaabiyaa inuu qalalaasa soomaaliyeed jira annagana muu jirin dhacdooyin yaryar oo 29kii 94kii dagaalla yar rooskayo dhacay mooyaan xaqiiqada horta jirtaa waa taas weeye haye maxamed xaaji ibraahim cigaal naxariistii janna allaha siiyo maruu 93kii ka hadlayey shir dib u heshiisiin goobjooge ka ahaa isagoo loo yeedhay dadkaa soomaaliyeed ee soomaaliya isku haysta ayaa wuxuu yidhi anigoon dee toos u kowdgaraynayn laakiin tii hadalkiisii waxaa ku jiray sadbursiimo dambe inaanu qof soomaaliyeed oo dambe cunayn dadka soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cid walba u sheegaynaa nin walba intiisu ha deeqdo waayahay dib loogu noqonayaa 60kii xaaladii 60kii ma soo noqonayso waa habeenkii xalay ahaa ee tegey laakiin waaye cusub baa abuurmay waayahan cusub ha lala jaan qaado haye wasiir laakiin waxa meesha taalla waa la dhaqaaqi la'yahay arrintii ictiraafka ee madaxweynuhu uu ka hadlay barnaamijka aan ku bilaabay waa dhibaato meesha taalla oo runtii aan indhaha laga qarsan karin yacni lama socon karo inkastuu leeyahay madaxweynuhu waa iyo adigu giddigiin aad intiina badan leedihiin waa u dhabar adaygeena intay doonto ha qaadato laakiin haddana waa wax muuqda oo meesha yaalla soo ma ma haddee siday adiga kula tahay iyo siday daawud la tahay iyo siday kuwa kale la tahay maaha xaqiiqadu waxa weeye sida ay nala tahay weeye annaga waa sida ay madaxweynaha iyaga la tahay waa sida ay shacbiga iyaga la tahay ma odhan karna annagu haddii 10 ma waxaad doonaysaa inaan haddii 10 sannadood la ictiraafayo saasaan yeelaynaa waanu soconaynaa waanu jiraynaa waanu joogaynaa haddii la raadiyo marka ka warran sadbursiinyo lama ogolaa jira oo dambe waa yahay waa hadal fiican haddii la raadiyo sad xalaala in la helo oo sidaas lagu heshiiyo miyaanay dhici karin horta mid baan kuu sheegayaa oo 60kii halkan xamar intay soo duushay dee annaga nooma imanoo namay qabsanin haye dawlad shisheeye oo noo gacan gelisayna ma jirto haye ma qoomamaynayno inaan walaalaha iyagoo la midownay 1960kii 1 Juulaay haye waayo xadhiggii markaa la garaacaya ama heesihii ama yuhuuntii jirtay baa ahayd
in dad Soomaaliyeed oo geeskan Afrika ku kala qaybsan la isu keeno haye geedi socodkaasaanu ku jirnay haye waxa la yiri Muqdisho xoroodo waxaan walaalaheen kuwana ugu horeeyay horta aynu la midowno waa gartay waanu sii soconno kuwii kale aanu ku sii soconnay haye riyadaasi way socotay haye hadday kuwii kaloo dhami gaar u taagan yihiin annaga maxaa noo diidaya inaanu gaar noqonno hiyigii iyo hayal samaantii aanu shalay Muqdisho ku tagnay ayaanu maantana kaga soo noqonnay wax dhibaato dhacay ma jiraan waaya iisug marka waxay wareerinaysaa Soomaali waa gartay aanu leenahay way haye waayahay daa'uud baan la hadlayaa marka daa'uud maxaa la isu weerarinayaa marka ma ka jawaabi kartaa waayahay Allah ku barakeeyo aad u mahadsan yahay walaalkayga wasiirkaahi waxaan daraf yar ka xusayaa horta wuxuu yidhi 21 unbaa problemku ka soo bilowdaa sida walaalkay daa'uud iyo dad badan ay tilmaamayaan waa sax su-aasha meesha taalla walaalkay waxaan rabaysan wuu fahamsan yahay waan hubaa tiimkii odayga allaha u naxariistee maxamed siyaad barre iyo dowladdiisii waxay ahaayeen tiim isku jira mana ahayn dadka cabanaya ee wax la yeelay ma ahayn iyaga keliya iyo hargeysa keliya ma ahayn muuse biixi korneylka iyo korneylka dhega weyne iyo ina kaahin waxay kamid ahaayeen korneyladii siyaad bare ee gaarkacyo wax ka garaacayay ee dhuusamareeb wax ka garaacayay ee meeshii loo diro cagta marinayay caddayn ma loo hayaa taas wasiir waxay ahaayeen tiim isku xidhan un bay ahaayeen oo marba meeshii ay dantoodu gasho aan cidna u danaynayn hadday cidi ka faa'iiday kaba soo qaad siyaad bare wuxuu u dhashay baa la yidhaahdaa garbahaari iskool ma lahayn oo waddo ma lahayn oo airboort ma lahayn halka ay berbera ka leedahay airboort caalamiya iyo deked caalamiya ama ay hargeysa ka leedahay garoon standard ah waxaan marka odhan lahaa sidaa inuu hadalka u dhigo ma aha oo kuma jirto halkaa taladu marka waxaad leedahay miyaad sad bursinyahu ka hadlay ma jirto miyaad leedahay ya walaal sad bursinyaha maamul ee uu ka hadlay wasiirku ducaale ma jirto miyaad leedahay anagu waxaan leeyahay wax sad bursiyaha ma jirtaan hadday sad bursiya jirto waxay ku jirtaa iyaga dhexdooda bay ku jirtaa waxay ka cawdeen masalan in la laayay oo haddii meeshii lagu laayay meeshii la odhan jiray kalshaale dadkii lagu laayay muxuu soo qaadi waayey haddii layntoodii soo qaaday muxuu soo qaadi waayey gobolka cawda oo dhan oo wada cabanaya oo leh deeqda international community-ga wax nagama soo gaaraan ama in badan oo kamida meelaha ay iyagu sheegtaan oo hawada ah oo leh maba aana arag waxaan dhibahaynin nagama soo gaaraan cabashadu dee meelna istaagin meelna inuu sheego maaha meelna inuu ka taga maaha waxaa la rabaa inay cadaalad hadalku u baxo anigu waxaan dhihi lahaa oo aan ku ururin lahaa waxay u baahan tahay wixii dhacay Soomaaliya waa dhaceen in badan oo ka dambaysana badbaadin bay u baahan tahay fekerkaas in la iska maydho oo la dhileyd gareeyo oo feker Soomaalinimo dib loogu soo noqdo oo ay yiraahdaan markii hore haddaad idinku aad yeelateen ama deg weyday caasimadii waxaan rabnaa in la yiraahdo hargeysa 5 sanadood oo soo socota caasimadda in la siiyo waxaan u baahanahay inay points tilmaamaan Soomaaliya oo wax ku oola iyagana wax u taraya taas diyaar ma u yihiin reer koonfureedku waxaan u malaynayaa wax laga doodi karo weeye haddii la idinka helo waa yahay arrintan kala go'a sideedaba iyay u daran tahay daa'uud ya walaale arrinta kala go'a haddii Somaliland loo ogolaado inay go'do matalan iyay u daran tahay ma koonfur mise waqooyi anigu waxaan isleeyahay Somaliland inay kala go'do iyaday dhibaatada ugu jirtaa oo barnaamijkan hadda ay iyagu daba ordayaan shalay oo hargeysa sidaad u socoteen waxaa ka dhacay qalalaasaa ka dhacay waxaa kale oo dabaaldegii ka soo baxay reer keliya maahana intii kale inay dib isaga taagtay waxaa muhiim tahay in dib loo eego iyagu shaki haysan maayo dhexdooda inay dagaalamayaan oo aanu haddeer habartii uga ilaalinayno inay iyagu dib isugu noqdaan anigu waxaan tusilayaa meel gaara la isuguma saaro dad gaara waxay u baahan tahay dadka inay dhex galaan waxay u baahan tahay Soomaaliya
soomaaliya inay wax ka heshiidaan waxaa la rabaa soomaaliya meesha ugu sarraysa inay doontaan ciidanka waxaa la rabaa jabooyinka ugu muhiimsan ay leeyihiin waxbaa la dulmiyey bal idinku qabto oo dalka si wax ugu qaybiya marka waa yahay waa kugu soo noqon doonaa daa'uud waxaan u gudbayaa markaan wasiirku wuxuu yidhi waa ka jawaab arrimahaas annaga dhibaatooyinkaas shilal marmar dhaca weeye marka dhib uma aragno marka waxaan idin maqashiinayaa madaxweynaha somalilan siilaanyo oo somalilan siyaasaddeedu meesha ay hadda marayso ka warramaya munaasabaddii maanta hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna ka hana qaaday wuxuu nafdhabar u yahay wadajirkeenna nabaddeenna isu tanaasulkeenna iyo guud ahaanba jiritaanka qarankeenna maanta waxaynu ku guda jirnaa tabaabulshaha doorashooyinka dowladaha hoose waan ku rajanno weynahay inay dhowaan ku qabsoomi doonaan dalka ururada iyo xisbiyada ku tartami doona doorashada waxaan kula dardaarmayaa inay xil weyn iska saaraan ilaalinta nabadgelyada iyo shuruucda dalka leeyahay ballanqaadkii xukuumaddu fulisay waxaa ka mid ahaa furashada ururada siyaasiga taasaanu u arkayno xaq muwaadinku leeyahay haddii tartan la galo cid unbaa guulaysata inta kale hadhayna guusha way la wanaagtaa ururada ku hadhay wejigii koowaad ee tartanka iyo kuwa ku hadhi doona tartanka dowladaha hooseba waxaan leeyahay soo arka inaad guulaysateen mar haddii ujeeddadii aynu u wada soconnay meel martay madaxweynaha somalilan axmed siilaanyo oo maanta ka hadlayey arrimaha siyaasadda ee somalilan halka ay marayaan munaasabadda 21 guurada 18 May markii uu ka hadlayey magaalada Hargeysa waa tahay waxaan ku noqonayaa daa'uud maxamed cumar daa'uud horumar siyaasadeed oo la taaban karo ayaa ka jira halkaas soo ma waxay ku mahadsan yihiin wax allaale iyo wixii ay maaha wax laga dafirayo intaa ay qabteen waxay leeyihiin mahadcelintooda sida ay u leeyihiin meelaha kale ee iyaga lamidka ah ee gaaray arrimahaasay u leeyihiin horumar siyaasadeed wuu yahay laakiin horumarkaa siyaasadeed haddii aad u baahan tahay keliya ilmuhu marka uu dhasho haddii uu u baahdo marka koowaad inuu socdo u baahan yahay marka labaadna inuu istaago marka saddexaadna inuu socdo ilmihii oo yar haddii aad olisiisid dhiiga isla wuu jarayaa waxaan isleenahay sida kale waa fiicnaa laakiin meeshay u baahnaayeen inay socdaan ama aysan la rabay inay gurguurtaan bay hordeen inay jaraanna waa dhow waa yahay waxaan ku noqonayaa markaan wasiirka warfaafinta ee somalilan cabdi yuusuf ducaale cabdi siyaasadda waa taqaanaa waa arag baa tahay haddii ay istaagto oo maaragtay dhaqaaqeedu uu yaraado waa dhibaatay leedahay waa dadku way soo jeestaan marka arrimahan gudaha ka taagan horu socod la'aanta xagga ictiraafka iyo xaggii horumarinta mashaariicda iyo noloshii iyo waxaasoo dhan wax cabsiya ma idinku hayaan inta aanan taa ka jawaabin waxaan jeclahay erey iyo laba inaan ka idhaahdo nidaamkii maxamed siyaad barre uu soo qaaday iyo sidaan u aragnaa annagu haye nidaamkii maxamed siyaad barre waxaan u aragnaa nidaam dawliya oo ay soomaali oo dhami ka qayb gashay ha la kala badsado ka qaybgalka dhibtiisuna ay soomaali oo dhan gaadhay laakiin la kala badsaday oo xataa reerka loo aanaynayo inuu maxamed siyaad barre ka dhashay ayaan dhibaatada ka maqnayn waa aragtida aanu qabno annagu waa gartay oo iyaga naftooda dhibta soo gaadhay waa gartay ka dhalashadii uu ka dhashay iyo dhibtii uu geystay iyo aanada ay soomaaliya u aanaynaysa in waxaa loo geystay ayaa iyaga naftooda dhibi ka soo gaadhay haye laakiin tii ka dhacday Hargeysa tii ka dhacday gobolladii waqooyi ee jamhuuriyaddii Soomaaliyeed meel la kamay dhicin saraakiisha uu soo qaaday Daawud ilaahay uunba og cidda tagtay meeshaas joogtay iyo cidda aan joogin laakiin tii waxay iska fiicnayd inuu iska hubsado magacyada inta aanu ku dhawaaqin tan annagu markaanu isbeddelka eegno February bilowgeedii markii aanu waddanka soo galnay ee aanu ka xoreynay nidaamkii siyaad barre ilaa maanta annaga guulo badan baa noo suntan waajibka nasaaranina waxa weeye guulaha aanu suntannay ee aanu xaqiijinay ee dhabta ah ee waayo aragnimo Soomaaliyeed oo hodana ah oo aanu dadka Soomaaliyeed noogu deeqayno inaanu ku darno kuwa kale oo badan oo ka imanaya yuhuunta iyo wadajirka iyo midnimada shacbiga iyo dawladda
waanay socdaan oo imika intii ugu dambeysay 20 bilood ee uu kulmiye joogay inta la xaqiijiyay oo kaliya iyadoo sidii orodkan qoriga isu dhiibka ay iska ahay oo cid waliba wax ku soo taraysay anigu maalintii waxaan ahaa xogeeyaha warfaafinta sanad la soo galay wadankan raadiyo yar oo gacanta lagu qaato computerka laagi mishin yar oo dool riixo ayaan la soo galay wadankan maantana ilaahay u baa wasaaradda warfaafinta waxa dhex yaala isbedelku sidaas ayuu meel walba uga sunteeyay kana quusan mayno de wax xaqan u leenahay waanu noolaan karnaa waanu jiri karnaa waayaha wasiir iigu jir qadka weli waa kugu soo noqon doonaa marka waxaan u gudbayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland maxamed cabdullaahi cumar oo jooga waddanka Mareykanka hadda waxa uu ka mid yahay wasiirku maxamed cabdullaahi guddiga Somaliland ay u saartay ka qaybgalka wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo weliba isagu madax ka yahay waa tahay maxamed cabdullaahi barnaamijka ku soo dhawow waxaan jeclaan horta inaad تفاصيل نعصبونيسيد بل ورك وجودن بيه أرمها وده حاجات كلامه دينا حجابي مريان. والله سنت يا أحمد وده هذا الذي لفلي إن أيدح مران سومالان يو تي اف تي دو بريجي هره وحاسوك لح قلي عرقلت أن وركينا إن كتمد xubno ka tirsan guddigii dawladda TFG da ay u soo saartay dhinaca Soomaaliya ama TFG da inay matalaan oo ay ku jireen xubno ka soo jeeda gobollo ka mid ah Soomaaliland arrintaas oo aan markaa u aragnay inay tahay arrin wax yeeli karta nuxurkii iyo ujeedadii wada hadalka laga lahaa arrintaana waxaanu ka muujinay anagu in arrinta aanan jeclayn hase yeeshee waxaa muddo noo socday wada hadallo iyo iskaarsiin iyo xiriir labada geesood waxaana imika arrintaasi ay maraysaa meel wanaagsan oo aanu rajaynayno in dhawaan ay bilaabmi doonaan wada hadalladii loogu talagalay TFG da iyo Somaliland inay dhex maraan iyagoo ku dhacaya sidii qorshuhu uu ahaa markii hore ku talagalka ahayd waana si aanu ku faraxsannahay imika siday u socdaan waxaanu rajaynaynaa dhawaan in aanu goosan doono waqtiga aanu arkayno labadayda geesood hase yeeshee waanu ku faraxsannahay imika arrimo qorshe ah oo ku talagal ah oo arrimahaasi oo hadda noo socda waa arrimo dhiirigelinaya aanu jecelahay in lagu najaxo meesha laga yaabo inaad kulanku uu ka dhaco la isugu yimaad iyada ma noo sii sheegi kartaa waxaanu jecelahay in kulanku uu ka dhaco dalka Ingiriiska waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dawladda boqortooyada Ingiriiska oo runtii si adag oo aad u wanaagsan noola shaqaysay labada dalba haday tahay Somaliland iyo haday tahay maamulka TFG daba marti qaaday naguna caawisay in aanu dalkeeda ku wada hadli karno hase yeeshee waqtiga waxaan jecelahay in aanu anagu goosano labada geesood Hargeysa iyo Muqdisho markaa kadibna aanu markaa aanu adduunka u soo bandhigno maxamed madaxweynaha Somaliland waa la socotaa mowqifkii Somaliland ayuu mar kale ku soo celiyay maanta markuu ka hadlayay 22 guurada maxaan ku yiraahdaa 18 May ku beegan markii Somaliland ay sheegtay inay la soo noqotay xorriyadeedii waa tahay marka rajo badan maxaa laga qabi karaa wada hadalladaas in laga gaaro maadaama madaxweynuhu uu leeyahay halkii mowqifkeenu ahaa waxba iskama bedelin wada hadalladu aan filayno inaanu la yeelano walaalahayga Soomaaliya oo wakiil ka yihiin maamulka TFG du waa wada hadallo aanu jecelahay inay taageeraan qadiyadda madax banaanida la soo noqoshada madax banaanida ee Somaliland marka taas iyadu maaha mid miis wada hadal loo tagayo Somaliland madax banaanideeda maxay ka yeelaysaa miyay ka noqonaysaa maaha arrimo aanu ka gorgortamayno waxaase aanu doonaynaa inaanu garowshiyo iyo taageeraba ka helo Soomaaliya oo iyo caalamka kaleba in ay qadiyadda Somaliland gacan ka bixiyaan la soo noqoshada Somaliland waa arrin ku timid rabitaanka shacabka Somaliland iyagoo u maray nidaam dastuuri ah nidaam dimuqraadi ah iyo nidaam sharci ah oo ku salaysan xuquuqdii ay hore u lahaayeen imikana u leeyihiin marka taasi maaha mid cid kale imika talagalkeedu uu furan yahay
hase yeeshee waxaan dee sida beesha caalamkaba aan uga doonayno taageero ayaan jecel lahay in walaalaha iyaga Soomaaliya oo ummadda dadka noogu dhow dunida ah inaanu iyagana garowshiye iyo taageero ka helo gacanna annaguna aanu ka siino arrimo badan oo culus oo hor yaalla wixii aanu kala qaban karno inaanu gacan ka bixino waayahay maxamed waa kugu soo hadalkaan u galayna anagu waa taa waayahay maxamed waa kugu soo noqonayaa qadka igu jir waxaan markaan la hadlayaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland Cabdi Yuusuf Dacaale Cabdi maxamed Cabdullaahi wuxuu yiri inaan gacan ka siino waxyaabo aan Soomaalida kale la qaban karno marka daa'uudka dooda dhinaca kale uga jira TFG ka tirsan haday hadalkiisa waxa ka mid ahayd hadday doonaan may Hargeysa 5 sano caasimadda aan ka dhigano yiraahdaan marka waxaan way aragnimadan aad leedihiin dib u heshiisiinta iyo intaad gelisaan arrintan xukunkiyo dhanba isku darsataan Hargeysa caasimadda ka dhigataan so idima dhaanto intaan yare maarta alla soo noqoteen taadameero loo sheeg baa la yiri taadameero loo sheeg ay waxa weeye dalku uma burburinay Hargeysa xarun noqoto dadku inuu noolaado oo xuquuqdiisa dimuqraadiga helo ayuu u dhintay oo u burburay ma aha mushkiladu inay halkan caasimad noqoto inay tan noqoto xuquuqdiina xuquuqdiina oo dib u xoreyn qarana oo intaas oo hanti ku burburtay oo Hargeysa mugweynaanu ka dhaqaaqnay oo wax gacan lagu qaatay ay dumar ka qaateen in maanta xaaladda lagu soo celiyo haday doonayaan waxaan doonaynaa dalka yaga iyo dadka yaga oo xor ah oo madax banaan oo qaramada adduunka ka tirsan wasiir marka isu waa ku dhageystay hadii maanta xabad xamar ka dhacday iyo haday garow ka dhacdo ku farxi mayno ilaacadana ka sheegi mayno ilaahay ka fogeeyo labadaba iyo meeshii kale Soomaali diganta oo dhan dadku nolol buu dagaalamay xorriyad buu dagaalamay waa xaq aanu leenahay waa mid aanan cidna ka bariyeyn cidna marti uga ahayn intaasoo dhanba baryo iyo marti iyo waxaasoo dhanba waa laga yimid waxay taagan tahaan ku iri adigoo sidaa xor u ah xuquuqdiina waa tana qayb bal adigu waa adiga laha cadaalad darra jirtay taas ceeb miya waxba la qaybin maayo ha iska ahaadaan sidooda ilaa walba waa kii oran jiray webiyaal baanu leenahay oo muusiyo babaay baanu leenahay abaar baatina abaartii baanu iska ahaanina maxaa jira midnimo ajirto midnimo la rabaa ma qasbeen midnimadii aanu 60kii galay walaal waan ku sheego Soomaali way ka dhaxayso Soomaali way iskaga dhaqaaqday annaguna waanu ka dhaqaaqnay maxaa noo daba wada annaga waayahay waxaan ku noqonayaa Maxamed Cabdullaahi Cumar wasiirka arrimaha dibadda wasiir isla su'aashaasaan ku weydiinaya haddii la yiraahdo xor baa tihiin dawlad baa tihiin baarlamaan baa tihiin intaas maaragtay horumar sameysay waa fiicantiin bal inta kalena dhabahaasoo kale marsiya waatana alaabtii naga guddooma maxay idin la tahay waxa weeye horta sida wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland Cabdi uu sheegay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliland waxa weeye mid ku salaysan go'aan shacbi oo maamul si gaar ah loo doortay muddo gaaban aanu isbedel dastuuriga ku samayn karin shacabka Soomaaliland ayaa goostay in ay dib u soo noqdaan iyagunba imikana jari kara haddii go'aanka wax laga bedelayo marka horta taas waa arrin sharci oo runtii aan muran badan aan runtii u baahnayn arrinta laakiin meesha taalla waxa weeye dadka reer Soomaaliland 22 sanadood ee ay dib u soo noqdeen xorriyadoodii waxay heleen faa'iidooyin aad u ballaaran oo aan hore u heli jirin waxay heleen dimuqraadiyad waxay heleen sinaan waxay heleen dhaqaale u furan waxay heleen xorriyad waxay heleen inay iyagu ismaamulaan waxay heleen inaanay baqin oo nabadgelyada aanay u baqin cid kale wax yeelaysa arrimahaasi maaha arrimo ay heleen weligood 30 sanadood ee ay ka mid ka ahaayeen midowgii Soomaaliya marka runtii wax imika fikirka ka bedelo oo ku dhaliya inay dib u eegaan go'aankoodiina ma muuqato go'aankoodii horena mid sharci iyo qaynuun ku dhisan runtii aan u xidhnayn waa kugu soo noqonaya arrinta siyaasiga ee hortaalla Soomaaliya iyo Soomaaliland wax weeye inay iskaashadaan oo ay cadawyo fara badan oo madaqada ka jira ay iska kaashadaan iska celinteeda in dhaqaalaha iska kaashadaan in xagga ganacsiga iyo dhaqankaba iska kaashadaan iyo nabadgelyadaba ummad isku tirsan oo wax isku tari kartaan ay noqdaan ma meesha taalamaan waayahay wasiir iisug waa kugu soo noqon doonaa daa'uud maxamed cumar adiga waxaad ka mid tahay guddiga dawladda ku meel gaarka wada hadallada u saartay isla markaana Soomaaliland waa ku qoonsadeen marka xagee wax marayaan ma ka tanaasushay jagadaas
sidee wax yihiin hadda horta intaanan kaa gelin waxaan u malaynayaa niyo waxa somalilandka la yidhaahdaa inuu yahay saar dadka ku dhaca oo u baahan in laga tumo waxaan sidaa u leeyahay waxaa yaala hargeysa iyo burco iyo wuxuu ku ururay maamulka ay walaalahay sheegayaan wuxuu ku ururay hargeysa iyo burco buu ku ururay oo aanu dhinac u dhaafayn iyo in kamid ah eergaabo buu ku ururay uma muuqdaan wixii dadku soo sheegayeen ama facebook laga sheegayey ama awdal state ha la yidhaahdo ama meel kale ha la yidhaahdo inay iskaba furfurantay oo dadku uu ka tegey oo uma muuqdaan waxaa u muuqda waxa ay doonayaan waxaan saarka ugu tilmaamay wasacayl adigu waxa aad jeceshahay inaad ka hadashid ma aha waa qadiyad wey qadiyaduhu saasay u yaalaan wasiir anigu waxaan arkayaa waxa ay haddeer yeeshaa iyagu dhoodhoolayaan inaanu oolin iyo durbaanka ay garaacayaan keliya inay u baahan yihiin shacabka masaakiinta iyo iyagu siday isu badbaadin lahaayeen inay meesha taallo waxaa kale oo u muuqata oo wasiirka hadalkiisii ku jirtay marka xamal iyo hargeysa aanu wada hadallo oo xamal iyo hargeysa sidii ay isla garteen oo xamal iyo hargeysa baa hadalkiisa ku jirtay ana waxaan o lahaa hadalkaa waa looga roonaa wasiirka hadalkaa waa looga roonaa dowladda TFC-da ah ee federaalka ah ee Puntland ay kamid tahay hal go-aan baa laga sugayaa walaalahayga waqooyigana hal go-aan baa laga sugayaa go-aamadaasi sidaa inay u wada hadlaan oo sidaa laysula garto sidii loo dhaqaasin lahaa dib isugu soo celinta iyo heshiisiinta soomaalida baa danta ku jirtaa danta kuma jirto meel aan qodnayn in la qodo oo hor laga doono danta kuma jirto waayahay waxaan ku noqonayaa maxamed cabdulaahi maxamed dhibaatooyinkaas oo ka hadlaya daa'uud adinku ma aragtaan sidiinaad ku faraxsan tihiin soo ma daa'uud wuu mahadsan yahay annagu imanka sidaa iyo dhibaatooyinka uu ka hadlay ma aha kuwa jira xaqiiqda jirtaa waxa weeye ee dee caalamku ka dharagsan yahay somaliland ay magac iyo martabadba caalamka iyo mandaqadaba ku leedahay inay tahay dal madax bannaan weli aan ictiraaf siyaasadeed helin laakiin nabadgelyo ah dimuqraadi ah nabadda jecel caalamkuna uu ka talageliyo arrimaha nawaaxiga mandaqadaanu ka mid nahay ka dhacaya oo shirkii london ka mid yahay wadahadallada hadda lagu baaqay inay dhex maraan somaliland iyo TFG-da ay ka mid ka yihiin waxaanu soo dhaweynaynaa sida iminka maamulka TFG-du ay dib u eegeen guddigii ay soo sameeyeen halka iminka wax marayaanna waanu ku faraxsannahay waxaanu jecelahay inaanu kala hadallo qadiyadeeda dal kale ama maamul kale ama group kale ama koox kale oo somaliland gudaheeda ku dhex jirtaana dee ma jiraan oo adduunku uu ogyahay dalkii somaliland la oran jirayna wuxuu gacanta ku jiraa gacanta shacabka iyo xukuumadda somaliland iyadoo hab nabadgelyo ah oo aan jujuub ahayn haddiise ay jiraan farqi xagga fikirka ah oo ay qabaan dad reer somaliland maaha mid aanu dafirayno maaha mid aanu qarinayno waa mid aan u leenahay dariiqyo la maro oo qaran oo somaliland u gaara oo aanu jecelnahay inaanu ku dhamaysano arrimaha iyaga sidii dhaqanka iyo caadadaba noo ahayd taas ma ku jirtaa arrinta qaatuma ma ku jirtaa arrinta qaatuma ma ku jirtaa taas halo maxamed cabdullah arrinta qaatuma ma ku jirtaa nidaamkaas waxa aad doonaysaan inaad ku dhamaysaan somaliland waxaa ka jirta dawlad qura oo la yidhaha somaliland maamul kale iyo koox kale ma jirto hase yeeshee dad arrimahaasi waxay u jiraan riyo ay ku jirta dad qurba joog ah oo ku doonaya inay manaasiib iyo kuraas kaga helaan maamulada soomaaliya laga dhisayo ee muqdisho waa nasiib darro iyo arrimaha ku warwaraya inay khatar iyo geliyaan nabadgelyo darro shacabkoodii iyo goboladoodii hase yeeshee dadkayga reer somaliland meel kastay joogaan iyo gobol walba waxaa had iyo jeer noo socda waxa weeye nidaam nabadgelyo oo lagu wada hadlo oo dadku waxay tabanayaan ay ku sheegtaan lagu garnaqsado lagana garaabo dhaqankaasaa somaliland ka jira waa dhaqan furan cid walba u furan laakiin uma furna cid nabadgelyo darro ka wada somaliland nidaamkaas uma furan waa mahadsan tahay maxamed cabdulaahi waqtigaadna siisay daa'uud ugu dambaystii
maxaa talaahood haysaa oo arrintan guul looga gaari karaa su'aal meesha ku jirta horta waxaan oran lahaa 20 second ay tahay sida uu sheegay walaalkay haddii ay tahay inaanay kala hadlayn madax banaanida Somaliland ay kala hadlayaan waxyaalo kale waxaa u fiicnaan lahayd inayba iska mar haddaynan Soomaaliya waxbaba ugama baahnayn ictiraafna uga baahnayn ugana baahnayn wadahadal ay barnaamijka kala galaan maxaa ku soo celinaya Soomaaliya oo hagaag waa mahadsan tahay barnaamijku waa naga intaas caawa 9 fiidnimo nabadgelyo